munaasabadda dafurka tallaalka cudurka dabaysha ama booliyada loo yaqaano ayaa si rasmi ah uga bilowday magaalada boosaase ee xarunta gobolka Bari, waxaana laba dhibcood la siinayaa ilmaha 5 sano ka yar, maadaama xilligaasi ay tahay xilliyada ilmuhu ay ugu nugul yihiin inay haleelaan xanuunada ka dhasha dabaysha iyo wixii la halmaalaa. Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari Siciid Maxamed Waraabe, madaxa MCAG-yada wasaaradda caafimaadka gobolka Bari Johro Muuse, iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adaha bahwadaagta laha wasaaradda caafimaadka, iyo dhalinyaro iyo weliba hooyooyin ayaa ka soo qayb galay munaasabaddan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay madaxa MCAG-yada hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka gobolka Bari Johro Muuse, waxaana ay sharaxaysaa ahmiyadda iyo dadaalka ay wasaaraddu ugu jirto in lagu dadaalin caruurta goor horeba la tallaalo. Dhanka kale, mas-uul isaguna goobtaasi ka hadlay oo ka socday hay-adaha bahwadaagta laha wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in tallaabadan ay uga gol leeyihiin in laga ciribtiro cudurka dabaysha guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Maanta waxaanu qabanaynaa ololihii ciribtirka tallaalka dabaysha uu maanta ka bilowday Puntland oo dhan. Waxaa la tallaalayaa ilmaha 5 sano ka yar, waxaa lagu tallaalayaa 2 dhibcood oo afka laga siiyo, waxaa loo galayaa guriguri. Waxaa ka horreeyay oo muxuu ahaayey jiray wacyigelintii oo 3 beri socotay, maanta bay ku egtahay wacyigelintuna maanta ku egtahay, tallaalkuna maanta uu bilowday. Marka way ka horreeyeen tiimamka maanta tallaalka bilaabay. Waxaa ka horreeyay wacyigelinta xaafadaha muxuu ahaayey laga wacyigelinayay insha allah. Waana muxuu ahaayey waxaana dadweynaha aan muxuu ahaayey u sheegaa inay tiimamka soo dhaweeyaan, tallaalka qaataan booliyada ka hortaga ah. Raxmaan raxiim, maanta waa maalinta koowaad ee ololaha cudurka dabaysha tallaalkiisa laga bilaabay gobolka Bari guud ahaan, gaar ahaanna magaalada Boosaaso oo xafladdii ay ka dhacayso. Dhammaan waxaa la tallaalayaa caruurta da'doodu 5 sano ka yartahay, waxaa la siinayaa 2 dhibcood oo tallaalka dabaysha ah. Xanuunkan muddo badan buu jiray, waana ka hortag. Waxaa lagu hortagi karaa keliya 2 dhibcood ee tallaalka ilmaha la siiyo. Ilmaha marka la tallaalo waxaa laga calaamin doonaa farta haddii la haydmo, si qiimeynta marka kormeerka la sameynayo loo ogaado ilmaha tallaalkiisi uu xaq u lahaa inuu helay. Tiimamkii waxay ku sugayeen goobii shaqada, waxayna u geli doonaan guriguri insha allah haddii la haydmo. Ugu dambeyntiina, Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari Siciid Maxamed Waraabe ayaa sharaxaya ujeedka rasmiga ay ka leeyihiin iyo sida ay kooxaha ay ugu direen hawshani ay u qabanayaan shaqadooda. Ujeedada halkan ay isugu nimid waxa weeye inaan bulshada ogeysiino in maanta uu bilowday tallaalka cudurka dabaysha, uuna guud ahaan ka bilowday Puntland oo dhan, si gaar ah gobolka Bari inuu ka bilowday. Sidaa daraaddeed waxaad la socotaan cudurku wuxuu ka mid yahay cudurrada dagaalka xoogga leh lagula jiray muddo badan, mar kastana ay cabsidiisu taagan tahay. Sababta loo soo celcelinayana waxa weeye inta shaki uu jiro ama case dunida laga helayo cudurkan wuxuu waajib yahay in la dagaalamo. Waxaan ka midnahay bulshada cudurkan la diriraysa ama meel kasta uu jooga la dagaalamaysa. Waxaan rajeynaynaa guud ahaan bulshada gobolka Bari dhammaan heer degmo iyo heer tuulo oo maanta uu ka dhici doono inay si xoog leh uga qayb qaataan tallaalka. Waxaan rajeynaynaa mas-uuliyiinta dowladda meel kasta ay joogaan inay dhiirigeliyaan gaarsiinta tallaalka cudurka dabaysha. Cudurkan waa cudur dhibaato ku haya bulshooyinka adduunka oo dhan, oo innagu aynu ka mid nahay. Ilmaha naafaynaya, kala dhimaya laxaadkiisa, mashaakil aan noloshiisa ka hadhin u geysanaya. Marka sababta keenaysa sababtaas weeye. Marka waxaan rajeynaynaa dhammaantiin inaan ka wada qayb qaadano, hooyooyinka iyo aabayaasha iyo waalidiin dhammaan waxaan farayaa in caruurta la gaadhsiiyo tallaalkan, lana siiyo ilmo kasta oo 5 sano ka yar. Waad ogtiin ilmuhu wuxuu nugul yahay, inta uu 5 sano ka yar yahay ayaa difaaciisu liitaa, cuduradu ku badan yihiin, khatartiisu badan tahay, bannaanka uu wareegayaa, nadaafad darro la kulmi karaa. Marka sidaa awgeed waa inaan culayska saarnaa in tallaalkaasi uu gaadho sida wasaaradda caafimaadku ay ku tala gashay, min heer tuulo iyo heer degmo waxaa wareegaya oo tegi doona tiimamkii bixinaya tallaalkaas. Marka waxaan rajeynaynaa in laga faa'iidaysan doono oo la gaarsiin doono ilmo kasta, la dhiirigelin doono. Sidoo kale waxaa tiimka caafimaadka oo tallaalka bixinaya la socda kooxo wacyigeliyayaal ah oo kuu sheegaya tallaalka inuu socdo, tiimka inuu halkan joogo, inta uu kuu jiro,
marka waxaan rajaynayaa dhamaan in laga wada faa'iideysto. Sidaas ayuuna talaalkii guud ahaan gobolka Bari uu maanta ka bilowday. Waxaan u mahadcelinaynaa hay'adaha wasaaradda caafimaadka jaalka la ah oo la shaqeeyay ugu horeeyaan hay'adda WHO iyo UNICEF iyo inta kale oo la halmaalay oo talaalkan ka qayb ka qaadanaysa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobolka Bari oo iyaguna ku hawlan gaarsiinta talaalkan waalidiinta iyo ilmaha xaqa u leh iyo meel kastoo ay joogaan. Ahmed Maxamed Ahmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.